الله الرحمن الرحيم إن رمان أمد الصوماليات وسلام يا سلام كذب هذا كل الوقت أيها المدن كي كتير تقدر كيسان ببهار عاي تدك آديات أيو لباتي سنهاي وحان عمر كسي إذن كحوق دلك الصوماليات بيبتي سلحلمات إذن كرنولك وفكستا أكمدا inu u gargaaro umadaas maartii dhabateysan ayaa amar ku siiyay arintaas waa joogto ilaahay oo naga badbaadiyo dhabatada na haysta ilaahay oo naga badbaadiyo ma ogiye maartii aan amarkaas ayay qabaan habeen iyo maalan ma hurdaan ma hoydaan ma hargalaan maartii umadaas ayay maartii aan badbaadinayaan waxaan amar ku siiyay dhamaan waqti kasta iyo goor kastaba إن مرتي أن أمضى أي أجرجاران أو قانسيان أي مرتي أن أمر كسيء هوسنا وايس أطا إلى هنا ربعت ذا حنا قبل بادي. تلي حافظها شريف قامي يو مرسل يو إيديد أي مرتي أن هو قال كسبين يو مش مشان ليرايش أنواعه أي كسبين marka aan markasta maartii hawshaas ay u taagan yihiin marka ummada Soomaaliyeed guul iyo gobolmo ayaa idan rajaynaya ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ha guuleysto ciidanka noolaada kale ciidamada qalabka sidayba soo dumanka baaqada ciidamada qalabka sida qiibahooda kala duwan ciidanka dhulka waxaan ugu baaqaya kuwa xabad ridaya oo dagaalka ku jira hal gacan xabada hal ugu rido gacanta labaadna maartii umadooda inay ugu gargaaraan intaas ayaan maartii aan u sheegayaa umada Soomaaliyeed. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig hal ibir hal afargeys. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig hal ibir hal afargeys. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig hal ibir hal afargeys.